taliska ciidanka booliska Soomaaliland ayaa ka warbixiyay isla markaana faahfaahiyay fal habeenimadii xalay toole ka dhacay xaafada hoos yimaada degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa falkaasi oo kooxo hubaysan ay gaari nooca xamuulka kaga afduubteen xaafadahaasi sareeya gaas Cabdullaahi Fadal Iimaan taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliland ayaa sheegay in ciidamada booliisku dadaal badan ay sameeyeen ay gacanta ku soo dhigeen gaarigaasi waxaana hadaladiisi kamid ahaa sida ka warqabtaan ciidanka booliisku hadii jeer soo gudinaayo waajibaadkiisa qaran ee ilaalinta amniga gudaha wuxuu iskaga jiraa heegan hadii habeen waxa caawa dhacday abaaro 7 barkii saacadu markay ahayd ayaa geerish ku yaala agagaarka hoteelka gaari xamuula oo waaraada oo la markiisii ay 17506 oo shirkadda Omar leedahay una rarnaa sideyna taarka garaydka lagu laabo ayaa koox burcada oo gaari nooha wata ay gaarigaas oo markaa Krishbeeg loo joogo darawalkuna ka degay halka ay dhaawac u geysteen Krishbeegii gaarigaa ka haysteen xamuulka ciidanka booliisku hawlgal ballaaran ayuu galay iyagoo ka duulaya burcadaasi halkii ay gaariga ula jeeday ula kaceen ciidanka booliiska ee gobolka Daadmareed oo weyne ciidamada booliiska ee Cadaaley ciidamada booliiska ee Sabowanaag waxaanu gelinay heegan inay jidadka galaan oo ay hawlgalka xagga kor kaga yimaadaan halkana waxa ka baxay ciidan booliisa iyo saraakiil hoggaaminaya iyo gaadiid nasiib wanaag kooxda burcad iyo ciidanka booliisku waxay iska heleen meel ilaa 10 kilometir magaalada Badar Wanaag koonfur ka xigta halkaas waxay sameeyeen kooxda burcad iyo xogay iska caabina hase yeeshee arigoo Ilaahay u mahadceliyay ciidanka booliisku wuxuu ku guuleystay inay gaariga waaraadka ahaa ee rarnaa iyo nooha ay wateen burcaduba ay gacanta ku dhigaan waa habeen waa garanaysaan hawlgal habeen la galay xaaladiisa wax dhibaatana ilaa hadda lama sheegin eedaysanaha hoggaaminayay burcadaas waa la aqoonsaday waxa la yiraahdaa Naasir Xasan Ismaaciil ragga kale la socdeena baarista ayay hadda la yiraahdaa kusoo bixi doonaan talaabo sharciga waafaqsan waxaana la horgooyin doonaa ciidanka booliisku kamay harin geesta kale maxamed cali maxamed maareeyaha guud ee shirkadda Omar oo iyadu gaarigan ilaahayd ayaa ciidamada booliiska Soomaaliland uga mahadnaqay sidii gaarigooda gacanta ugu soo dhigeen iyo sidoo kale dadaalada ay ciidamada booliisku ay ka geysteen sidii gaarigaasi loogu soo celin lahaa gacanta shirkadda ilaahayd waxaana hadaladiisii ka mid ahaa maareeyaha shirkadda Omar International waxa dhacday in galabta 7:00 in baabuur weyn oo xamuula oo nambarkiisu yahay 17506 rag afduubeen rag hawaysan ka afduubeen magaalada Hargeysa markii dhacdadaasi dhacday markiiba waxaan wargelinay booliska iyo ciidanka nabadgelyada hawlgal degdeg ah oo ay qaadeen waxay gacanta ku soo dhigeen gaarigii la afduubay taliyaha ciidanka booliska taliye xigeenka saraakiisha hawsha gashay degdeg u gashay sida waansan u gashay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa arinta hawlgalka lagu guuleystay wuxuu muujinayaa ciidan bisil nabadgelyada ka adag lagu saxan karo maxaan ku dhahdaa shacabi iyo maxaan ku dhahdaa ganacsato intuba ay isku halayn karaan oo amoonkoodu sugan yahay ayay noo muujinaysaa aad iyo aad bay ugu mahadsan Cabdi Samad Ali Ahmed Star TV Hargeysa.